Komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inay soo gabagabowday 10 maalmood ee lagu hawlanaa qaybinta kaarka codbixiyaha iyo ka socotay degmooyinka kala duwan ee gobolka Awdal. Waxaana si rasmi ah maanta arrintaasi ugu dhawaaqeen xilli ay ku sugnayeen magaalada Buurama, isla markaasina ay sheegeen in ay soo wada xirodeen badi sanduuqdii kala duwanaa ee halwadeenadii iyo kaarkii loo qaybinayay muwaadiniinta kala duwan ee iyagu codbixiyayaasha ah. وحنا كاسي بوشادة كالاهد لي عبد عسيس حرسي والسمي او اه افايانكا كوميشنك دورشوينكا قرنكا سومالي لان وحانا ويري ماان تاو بيشا تون اي تاي ساقال وحي نو سو قبو قبو بي وسينا بدقلياك سو قبو قبو بي كارقادة شادي عود بحياشا وحي الهي مهدية ان دمان قوبيهيد ان دمان قوبيهي قبالك اوضل ويسوكو تري افر دقمو degmada Bakii Lughaya Boorame iyo Seelac in dhamaan goobaha ay si nabad ah nagu soo wada gaareen hadda oo koodi habeenimo ay tahay waxa wali socota trinity kaararkii soo noqday oo aan tiradu sawsi badnayn sidoo kale waxa iyaguna halkan ku kulmay dhamaan dhalinyarada goobaha ka soo noqotay ilaa hadda oo maraysa saacadda koodi habeenimo ayaa dhalinyarada waxay xidhayaan kaararkii ay qaadeen wixii laga qaatay wixii cabashooyin jira iyo wixii kaara soo noqday waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shaqaalaha commissionka oo ilaa 28kii bisha maalintii tobanka loo furay maalintii ay tirsadeen kaararkii hore ilaa markii ay goobahoodii gaareen 10kii cishay goobaha ka shaqeynayeen si aad u qurux badan oo dadaal badan u soo shaqeeyay ilaa haddana u fadhiya inay iska wareejiyaan shaqadii ay soo qabteen warbixintoodii aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa dhammaan goobihii gobolka Awdal waxaan ilaa 5 goobad hayno hadda jidka ku soo jira aan rajaynayno 2 habeenimo ilaa 3 habeenimo inay soo gaaraan ayunba hadda soo socda intii kale dhamaantoodana soo gaareen si amni ah falillahi alhamdu halka waxay noogu soo dhamaatay shaqadii kaar qaybinta ee 10ka cisha ka socotay gobolkan Awdal waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shaqaalaweynaha commissionka oo ay ka mid yihiin tiimkan hareeraytayeen gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyashii kale iyo xoghayaashii kale iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeenadii dhammaan degmooyinka iyo gobolka Awdal dhammaanta waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantiin iyo sidoo kale dhalinyaradii ka shaqeynaysa halwadeenada ahayd ee goobaha ka shaqeynayay ciidamada amniga ee runtii goobaha sugayay iyo sidoo kale saxaafadda oo wacay sogaamiyo oo iyaguna si qurux badan runtii muddada u shaqeynayay dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantiin waxa qabateen shaqo aad u qurux badan oo aad waddankiina u qabateen جزاكم الله خيرا سيدو كلي برسابك غوبالكا أودل يقدوميا كوميشيكا دورشوينك غوبالكا أودل ويغونا الكاسي كادلي أيا وحايكا مرخاتي كأن سيدا هبسامي دا أخ إي آنيكا جيرين وحقالالاسي يكسو غبغبودي أرين تاسي وحانا يدهدين قلن جبينتا كسو حرادة دمان غوبيه أفريا صدوكا غوبودها أيو كلا قيسانايين أفرت الدقمية غوبالكا أودل ماليه لو عيمي إني كرد عضو كار قيبينتو kuwaasoo inta ugu badan imika caawa soo xirooday goobaha waxoogaa ay ku fogfogaa ay wali dhexda ku soo jiraan muddo dhowna sugeyno waqti dhow saacad ka badi ama 2 saacadood ka badi aan sugeyno insha Allah ta'ala si nabad ayay ku wada yimaadeen intooda badan shaqaalina si nabad ku yimiday waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan cid Allah cidii ka qayb qaadatay gobolka Awdal ama mas'uuliyiinta gobolka Awdal ciidamada qaranka maxaa taliyaasha ciidamada komishanka qaranka ee heer gobol iyo heer degmo iyo gudoomiyashii goobaha xogayaashii goobaha iyo ku xigeenada goobaha iyo dhammaan dadkii wacyigelinta ka qayb qaatay ee ka qayb qaatay iyo saxaafadda oo aad runtii noo garab istaagay si guul ayaa noogu soo dhamaatay hawlgalkii 10 maalmood ahaa ee kaar qaybinta waxaanu idinku bushaareynay in nabadgelyo noogu dhamaatay gobolka Awdal kaar qaadashadii waxaanu aad ugu mahadcelinaynaa shaqaalaha
أولا ساعات أو سيدة ديمارس هيجان كويه وشوقي هالكا قابتي وقطة كبت نيت بل شوقنا هنون تدحى وتعصوا على غرها واركتان قابي هي كلا كرمير كان خصو مري لا في كيو مريجي هالكا شخارون باين رسي شوقتي قابي كلا دمسكرا وحاسة هاين هو حلاه اللقون مهديا قابي هي كلا دبدونا وح ليلو قيلو كييمة شوفتو لما انتو نبتقليو خصو حرونيان إلهي مهدي ويان إن شاء الله وحن رجينينا وعلى نوم وقتين نقول كقارني كاد قاشدين حتى نهي قول كاوتل محمد عبد الله دبشيت كرسن تي في مقالة دابورما